السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال أما مضنا يا لي مروين ومرك لي برشدي مودل عشر كينان أو أه أما كم يد أه عشر رضا أقوه الرية وحن كبرني ناسي لكورس الله أبوره هذا وحن شو فرونت بيج كمودل بورتال ولا ليال وحن ربعنا بورتال كي جالو waxaan leeyahay login username iyo password kale i siiyay ama system kale i sameeyay waan isticmaalayaa markaan gudaha u galo Moodle portal kiga oo sign in aan iraahdo anoo isticmaalaya username iyo password kiga waxaan galayaa oo ka sii galayaa site home-ka waxaan tagayaa space ii saamaxayso inaan abuuro course available courses halkan waa meesha koorsooyinka lagu abuuro ama koorsooyinka meesha ee haadirka ku yihiin laga gala halkan weeye waxaan rabaa laba course ay abuuro hadda mid saddexaad baan rabaa inaan ku daro waxaan sameynayaa editing kan shidanaya turn editing on talaabada ugu horeysa oo qaadaya waa taa waxaa ii soo baxaya button yar oo ah meeshii looga darayay buttonkaas ayaan leeyahay add a new course koorso cusub ku dar baan leeyahay koorsada magac baan u samaynayaa waxaan leeyahay koorsadan waa human resource ayaa lagu baranayaa outsourcing ayaa si gaar lagu sii baranayaa miscellaneous waa kategoriga inta badan kategorigaas la isticmaalaa haddaad kategori aad haysato kale waad dooranaysaa laakiin kaasa hadda haysataa course feasibility show iyo hide macnaha haddaad rabto arday inaad ka qariso hide baad leedahay haddaad rabto arday inaad tustana show baad leedahay hadda waxa weeye maadaama ay tentative tahay tusaale tahay waa qarinaynaa hide baan leenahay laakiin waa arki doonaa annagu youtube-ka ka arkaysan insha allah koorsadu markay bilaabanayso 4 April baa bilaabanaysaa isla markaana waxay dhammaanaysaa May 2018 bil bay soconaysaa course id miyay u baahan tahay may course summary kelmad yar oo hordhac oo soo dhaweyna mudanayaal mudana mudana yaal iyo marwooyin marwooyin waxaan idinku soo dhaweynayaa waxaan idinku soo dhaweynayaa koorsadan mahadsanidiin kelmad yaroo ama hadalka aad qoranaysa adiga kuu taalaa mahadsanidiin axmed aniga waxaa la yidhaahdaa mahad koors formaatka haddaba formaada kala duwan baa jira ma topicis baa rabtaa ma weekis baa rabtaa adig week format waa dooran kartaa topicis baa dooran kartaa adiga kuu taalaa hadda annagu topicaasaan dooranaynaa number of sections intee topic waxaan leenahay 6 section ka dhig okay course layout show all courses on one page all sectioniska 6 section hal page ku muuji completion tracking ka yes wala doortaa no haduu yahay yes ka dhigo upload files kaas iyo taas waa xad bay leedahay haddaad doonto koorsada waa yareyn kartaa ma mushkil laakiin intaas waa limitka kuu yahay groups uma baahnid role rename uma baahnin waxaan leeyahay save and return koorsada ayuu ii abuurayaa marka mar haddaan safe and return ku dhufto walaalayaal koorsadii way ii abuurmaysaa walaalayaal waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen sida loo abuuro koorso halkaa waxaa kaga muuqda human resource waa koorsadeennii kelmadii yar ee hordhaca aheedna waa tanaa
koorsada kalarkan waxay u tahay ma muuqato, ardadu ma arki karaan. Midkan sidoo kale ardadu ma arki karaan, laakiin midan boldiga ah ardadu way arki karaan in rooledka ah. Walaalayaal, mar haddaan koorsadeeda abuuray, editingka waa iska xirayaa. Waxaan leeyahay editingka iga xir baan leeyahay. Bal koorsada aan galna walaalayaal, ku dhufa human resource. Waatana koorsadii hal announcement by default iyo lix topic. Mudanayaal iyo marwooyin, casharadeena soo socdo waxaan ku baran doonaa topicyadan iyo meeshan sida aan ugu guri lahayn materialist. Materialistkaasoo ka kooban munaafacaad iyo waxqabad ama activities and resources. Inta casharka mid lamidna ku kulmay doonno. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.